kooxda Real Madrid ayaa heshay war aan fiicnayn kooxdeeda oo la xiriirta caabuqa coronavirus, iyadoo sheegaysay Godwin in macallinkeeda Zidane laga helay sababta safmarka ee dunida sida baan uga faafay. Real Madrid ayaa garoonka dhexdiisa ku soo wajahday natiijooyin aan fiicnayn muddooyinka ugu dambeeyay, iyagoo dhowaan tartanka Copa del Rey qaab ceeba uga haray sababta koox heerka saddexaad. Guuldaradaasi ayaa ah mid culayska ku sii laba jibaartay tababare Zidane, wala uu sheegay inuu deganaansho ka dareemiyo xagga mustaqbalkiisa. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la kala ogaan karaa isla markaasi inuu caddaan karaa mustaqbalkiisa. Culayska ayaa dhibtay garoonka dhexdiisa, ayuu Zizou raaciyay mid bannaanka garoonka oo ah in laga helay xanuunka. Warkan ayaa ahmid soo baxay saacado kooban ka hor marka uu Zidane ku ballansanaayo inuu bixiyo shirkiisa jaraa'id ka horreeya kulanka Alves ee toddobaadkan gudihiisa la ciyaari doonto kooxdiisu.